aan allah buushkan yar ee aad arki kartaan waxaa ku jira haweenay 23 sano jir ah iyo nin dhalinyaro ah oo isku galmoonaya weliba si xaraam ah balse musiibo ayaa haleeshay oo waxaa isku dhagay xubnahooda taranka dadka halkan ku sugan waa ay naxsan yihiin oo qaarkood ayay ilintu ka dhamaanaysaa halka kuwa kalena ay qur'aanka alle afka ku hayaan haweenaydan iyo ninkan halkan ku galmoonayay weliba sida xaaraanta ah allana uu isku dhajiyay waa dad caan ah oo aad adiguba garan karto waalidiinta dhalay labadan qofood ee isku dhagay iyagoo samaynaya galmo xaaraan ah ayaa halkan ku qaracsan waxaana bannaanka loo soo saarayaa dadkan isku dheggan oo cawradooda la arki karo subxaanallah haddaba maqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa halka ay qisadan naxdinta leh ka taagan tahay balse marka hore waa in aynu muuqaalkan layg saarno siina sheergarayno si uu u gaaro dhammaan muslimiinta uguna cimri qaataan kaam ku yaalla deegaanka weydow ee magaalada muqdisho halkaa oo ay badi ku nool yihiin dadka danta yar waxaa ka taagan arrin u baahan in lagu cimri qaato halkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah buushashka ku yaalla deegaankaasi waxa uuna si gaar ah ugu dhow yahay tabeelaha sheekh ibraahim waxaa halkan daqiiqado ka horgalay laba qofood oo markaasi rag iyo dumar kale ah waxaana halkan lagu samaynayay arrin markaasi uusan ilaahay raalli ka ahayn iyagoo dadkan si xaaraam ah markaasi ay isugu galmoonayeen daqiiqado uun kadib galmada xaaraamta ah ee halkan ka bilaabatay waxaa qayladhaan afka furtay haweenaydii markaasi galmada wax ka samaynaysay iyadoo markaasi u qaylo qaaday dadka deriska ah si markaasi ninka looga kor qaado dadkii ayaa halkan ku soo xuumay xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa badi dadka waxa ay isku dayeen in labadan qofood la kala fujiyo balse ma dhicin oo labadoodii xubnood ee taranka ayaa isdhex milmay waana ay isku dhegeen dadkii ayaa bilaabay in ay qayladhaan afka furtaan waxaana laga kala yimaaday degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada muqdisho si dadkan loo kala badbaadsho culummadii iyo odayaashii ayaa bilaabay qur'aan akhris xooggan waxa ayna dadku dhammaantood sugayaan in labadan qofood la kala fujiyo maadaama uu alle isku dhejiyey iyaga oo samaynayo galmo xaaraan ah tiro yar oo dad ah ayaa qaba in dadkan ay ahaayeen lamaane isqabo balse dadku ag dhowdhow halka ay wax ka dhaceen oo aynu xiriir la samaynay ayaa inoo sheegay in ay asxaab keliyah ay ahaayeen halkanna ay isku ballansadeen dadka qaar ayaa inoo xaqiijiyey in lamaanaha halkan isku dhegay ay dhowr jeer oo hore buushkan ku kulmi jireen iyagoona markaasi wakhti ku qaadan jireen waalidiinta dhalay labadan qofood ee halkan arrinta mucjisada leh ay ku haleeshay islamarkaana u baahan in lagu cimri qaato ayaa oohin afka furtay mid ka mid ah waalidiinta dhalay labada qofood ee halkan ku dhiban waxaa laga soo xigtay in ay ilaahay baryaysay daqiiqadihii lasoo dhaafay si markaasi ilaahay uu ceebtan u asturo ceeb culus ayaa halkan ka taagan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliyana waxaa sannadihii dambe ku soo badanayay waxyaabaha uusan ilaahay raalliga ka ahayn oo ay samaynayaan qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada muqdisho ku dhowaad 3 saacadood oo xiriir ah oo ay buushkan yar ku jireen lamaanahan isku dhegay waxaa loo soo bixiyey bannaanka waxaana halkaasi loogu ballamiyey culummo waaweyn iyagoo markaasi qur'aan akhris ku bilaabay habbaar kadib markii ay dadkan isku dheganaayeen oo ay dhammaan bulshada soomaaliyeed ee halkaasi isugu tagtay ay wejiyadooda si toos ah u aqoodeen ilaahay ayaa faraj u furay oo waa ay kala foqeen sida aynu ka soo xigannay dad ku sugan xaafadda weydow ee markaasi magaalada muqdisho ee arrintan naxdinta leh markaasi ay ka taagan tahay gabadhan iyo wiilkan samaynayay galmada xaaraamta ah ayaa la sheegay in xaaladooda caafimaad ay halis ku jirto dadka agdhow goobta ay wax ka dhaceen ayaa laga soo xigtay in haweenaydan samaynaysay galmada xaaraamta ah ay markaasi xaaladeedu caafimaad ay halis ku jirto mid ka mid ah isbitaalada muqdisho ayaana loola cararay waxa aynu ku jirtaa koomo sidana loo sheegay oo qolka emerjensiga ama gargaarka degdega ah ayaa haatan xaaladeeda lagula tacaalayaa dadkii halkan isugu soo xuumay ayaa mar qura waxa ay bilaabeen in ay ilaahay baryaan oo ay gacmaha kor u taagaan si ay cimri qaadasho ugu noqoto ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehlisay sidee u aragtaa dhacdadan xanuunka badan ee markaasi mucjisadana ah ee ka dhacday magaalada muqdisho muuqaalkan like saar oo sii sheergaray gaarsiina saaxiibo fara badan si ay arrinkan cimri qaadasho ugu noqoto ilaahay dhammaanteen ha ina xafido